gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax ayaa shaaciyay in xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay diyaar u yihiin inay baneeyaan kuraasta golaha wakiilada Soomaaliland. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu muddeeyay waqtiga ay qabsoomayso doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo uu sheegay inay bisha 3/29 sanadda 2019 waxaanu ka shaaciyay kulan lagaga hadlayay qaabka ay dhalinyarada iyo dadka la hayso ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland, gudoomiye Baashe Maxamed Farax oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Sida la ii sheegay waxa weeye waxaa la horyaal xeerkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka baa naloo soo gudbiyey. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa doorashada in la qabto March 2019. Waqti yar baa ka hadhay, waxaa ku jira sidii haweenka Soomaaliland iyo dhalinyarada iyo dadka la haybsooco si ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Waqtiguna waa yaryah, waana ku faraxsannahay in haweenka Soomaaliland oo ugu badan bulshada Soomaaliland inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waad ogtihiin oo golaha wakiilada waxaa ku jira gabar qura, labay ahaayeen gabar waa ka tagtay, gabar qura ku harsan. Waana jecellahay in golaha haweenku ka soo qayb galaan, waana xaqay u leeyihiin in la doorto, waxna ay doortaan. Marka waqtigiina waqti yar baa haray, waana ognahay haweenka doorashada inay dhibaato ku tahay inay doorasho toosa galaan, sababta waxa weeye laba reer bay badanaa u dhexeeyaan. Ragguna waxaa la yaadeeyaga isdoorta, laakiin idinkaa ka fara badan 60% haweenku 60% waa yihiin hadday socodayn lahay. Laakiin dhibaatooyinka inagaynu ku xeeran ayaa haysta. Golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin kuraasta inay baneeyaan waqtigii loogu talagalay, doorashaduna inay ku dhacdo waqtigeedii. Annaga waxa quleen lagu xidhan waxa weeye waa xeerka, unaa lagu xidhan wax kaloo lagu xidhan ma jiraan. Saaba qaybsi kuraas waxaasoo la xisbiyada qaranka u taha, laakiin annaga xeerkan iyo xeerkina waa dhammaystiranna. Waxaan doonaynaa in laga wada hadlo oo la korfeeyo sidii haweenku ugu sahlanaan lahayd ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka wuxuu soconayaa maanta iyo berito, ra'yigiinana iyo ra'yada meesha ka soo baxaan waa ururinaynaa, dabeedna waxaynu isla falqaynaynaa sida ugu habboon ee haweenku uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye idinkuna ra'yigiina ka dhiibta wixii aad fikirka qabtaan, wixii constitution-ka ku qoranna isla falaqeeya. Go'aannada way kasoo bixi doonaan. Anigu shirka uu idiin furay waxaa maamulaya gudoomiyaha guddida nabadgelyada difaaca iyo xubnaha golaha wakiilada, labada casho idinkaad la joogay iyaga idinla joogaya. Marka isla soo ururiya wixii tala bixina ee lahayo, halaysu soo ururiyo, halagana soo qayb karo. Aan waxaan mooday inta in laga badan yahay, laakiin waxay la taday berina way hadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gasheen, waana idinka mahadcelinaynaa. Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.